guddi qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay tartan loo galayo dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha. Tartankan oo ay soo xareysteen 20 shirkadood ayaa waxaa madasha ku sugnaa. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Mudane Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Haybe, iyo waliba mas'uuliyiin ka socday shirkadihii kala duwanaa ee tartanka galayay. Ugu horreyna waxaa madasha hadalla ka jeediyay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Mudane Nuux Maxamed Xuseen iyo waliba xubno ka tirsan guddida qandaraasyada, waxaana yidhaahdeen dhammaan 20 shirkadood ee u tartamaya dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda maanta nidaam cusub ayaynu u jeexi doonaa qandaraasyada qaranka. Nidaamkaas oo ah maadaama Saalem Barayska anigoo gudoomiye ah guddida qandaraasyada qaranka aan dhajin jiray, maanta inaynu wada dhajino si wadajir aynu wada dhajino haddii Ilaahay ka dhigo, oo aydan odhan talow ma gudoomiyaha shirkad ka mid a shirkadaha hoosta uga sheegay mise xubnaha aan la ishtuhumin, Saalem Barayska guddina ma ogaan karto, gudoomiyena ma ogaan karo, shirkadina ma ogaan karto. Isla maanta ayaynu samaynaynaa inagaanu wada kicin haddii Ilaahay ka dhigo. Sideedaba marka meel lagu tartamayo Soomaalidu waxay tiraahdaa garay laba nin kama wada qusliso, mid ini ka mid unbaa guulaysan doona haddii aan la idmo. Kan guulaystay waxaa mudan in la bogaadiyo, kan laga guulaystayna inuu soo dadaalo, waayo markay tartan tahay qofka guulaystay bogaadin buu mudan yahay, kan laga guulaystay inuu dib isugu noqdo uu dib usoo diyaar garoobo uu mar labaad ka guulaysto. Guddiga qandaraasyada qaranku annagoo oo fulinaynaa siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dadka dadweynaha reer Soomaaliland ay u sinaadaan qandaraasyada qaranka maadaama ay tahay cashuurtii iyaga laga soo ururiyey, ayaa mar waxaanu ballan qaadnay, horena u ballan qaadnay, maantana ballan qaadaynaa in aanu mar walba ku shaqaynayno Ilaahayow eexashana ha nagu cadaabin, Ilaahayow eexashana ha nooga tegin, ee xashana Ilaahu ha nagu tangarashan ha nagu cadaabin. Wuxuun baan halkan anigu idinka sheegaya inaanan islahayn hebel jeebka ku qaata, inaanan islahayn mataqaana shirkad hebel guuta. Waxaanu waxaa u samaynaa imika uu sheegay kubinjineer Maxamuud Aadan Maal waxa weeyaan in aan wax nagu soo leexan annaka ee shirkadahaasoo ayagoo nin waliba qanacsan yahay uu halkaa ka baxo. Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay shirkadihii imtixaanka gelayay iyo weliba gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland, waxayna soo dhaweeyeen hannaanka cadaaladdu ku dheehan tahay ee mar walba ay ku taagan tahay guddida qandaraasyada qaranku. Horta weli cidii ku guulaystay may sheegin, waxay qoreen un nin walba qeyb uu soo qoray oo halka gidaar ku qoran oo nin walba arkayo. Waxaa kaloo ay maanta daahfureen nidaam cusub oon hore u jiri jirin oo ah horta in online lagu soo xareysto awalan, oo nin walba kusoo gudbiyo tru email wixiisa. Qodobka labaadna waxa weeye nidaam hore oon hore u jiri jirin oo ah awladu siilin baras jiri jiray, siilinkaa waxaa goyn jiray oo qura guddida qandaraasyada oo gudoomiye ugu horreeyo. Maanta waxay daahfureen maadaama guuxii iyo sanqadhii iyo hadalka uu ku batay oo qandaraaskii walba lehela la yidhaahdo cid baa la siiyey, maanta nidaam cusub bay daahfureen. Nidaamkaasi oo ah in wixii halkaa lagu dhajiyey oo 20 shirkadood ahaa oo 16 soo xaadireen, 16-kaas 8-dii qiimahoodu ugu dhowaa wixii loogu talagalay in lagu dhiso hoolka inay 8 ka soo qaateen ay 8 u qaybiyeen qiimahoodii totaladoodi intii ugu dhoweyd, kabacdina qiimihii soo baxay oo gidaarkaa ku qoran oo 166,619 uu yahay siilin baraas ku meel gaadha inta waraaqaha la hubinayo. Horta waa ku mahadsan yihiin, waananu ku hambalaynaynaa, waananu aaminsanay. waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaalaa inay habkani uu hab wanaagsan oo u horseeda dhammaan qarankeenoo dhan, waana guul weyn runtii, waana ku faraxsannahay. Anagu kelmadda aan ku leeyay mooye kaalin kuma lihi, guddida qandaraasyada qarankay u taallaa brosiskeeda iyo nidaamkeeda cidda ku guulaysanaysa inay u eegaan si cadaalad oo alla kacabsi loo hufnaana dabeedna ku soo saaraan. Idinkana waxaan iyo anigaba waxaan rajaynayaa iyo guddideyda hay'adda shaqaalaha inaan dhinacyada ka taagnaano kuna qanacno biidnillaahi tacaalaa. Mar hadday cadaalad jirto insha allahu tacaala xanuunada xubinoo iman maayaan. Cadaaladduna waxay ka muuqataa maanta sidaa birhkan loo furay
فيركه waxaa lagu soo gudbiyay nidaam online ah oo emailer ah waxa kale oo hadana lagu furay dadka hortoodi baa lagu furay and number 3 and waxa la sameeyay in shirkadihi ceiling ugu dhawaa inta la qaato hadana ceiling aan gudido aanay ogeyn oo aanay waxba ka ogeyn dadkan shirkadu aanay waxba ka ogeyn in la soo saaro tooma shahidna illa bima calimna wuxuu ilaahay shaahid iga dhigay anigoo arkaya hortayda in ceiling baraskii lagu sameeyo lagu tartamo waxaynu baahanahayna wata gacantay qabo iyo siijid iyo soo jiidma waa maxamed عبد عبد الله محمد أندر تلفزيون كعالمي جاي بعد 24 مجلة هرجيسة.